labadi maalmood ee la soo dhaafay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugnaa baydhabo si loo xaliyo isfahamwaaga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Cabdiaziz Xasan Maxamed Lafta Garan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud kaasoo ka bilowday markii ay dhinacyadu isku bogna ka noqon waayeen xaaladaha waqtigan taagan waa sida labada dhinac uu kala doodayaan ay sheegayaan in qolo kasta ay teedu saxan tahay Lafta Garan iyo Xamse waxaa la xaqiijiyay in wada hadal dheer ka yeesheen arrimaha tabashada Koonfur Galbeed kumana gaarin isfaham buuxa oo Xamse guul ahaan ugu laaban karo dhinaca fiila Soomaaliya hay'ashay ila wareediyay ayaa xaqiijinaya in tabasho fara badan dhinaca Koonfur Galbeed ay ka tagtay oo Xamse qaaday lana aadayo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekha dhinaca Koonfur Galbeed tabashooyinkooda oo tirabeela marka la eego qodobada ay taxayaan haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo xalay fagaare xaflad sagootina loogu dhigay ra'iisul wasaare Xamse ka hadlaya ayaa sheegay in ay 6 sano ka shaqeynayeen dowladnimada midnimada iyo tanaasulka qadiyadda Soomaali midaysan si loo helo balse dhinacyo kale oo ugu yaray dadka ku hadla lahjada maxaatire ay wadeen boob iyo bilaqa lagu qaatay hantida lagu helo magaca Soomaaliya taasoo uu sheegaynaysan hadda dulqaad u haynin oo yana ay barteen hadda inay si xoogan uga jawaabaan dhammaan waxa ugu yara nidaamka isku dowladaynta oo uu sheegay inuu ka socdo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dadka ku hadlaya lahjada maxaatire fasirhaan Lafta Garan waxa uu sheegay in sheekadu hadda dhaaftay halkii ay taagnayd sannado ka hor dadku is wada gaaray ayna u baahan yihiin dowladnimo loo siman yahay dib iyo deefba waxuu jacad oo sheegaysa in Koonfur Galbeed aysan dowladnimada door xoogan ku lahayn dhinaca kalena lagu dulmiyay sida Lafta Garan waxa la sheegaya adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogey lana mahadiyay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalka ka jawaabay waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed looga baahnaa inaysan baran dhaqankii xumaa ee uu tilmaamay in dhinaca kale ee uu Lafta Garan hore u sheegay ay ahayd balse ay ahayd inay ka shaqeeyaan dowladnimada tan waxa loo arkay in labada dhinacba aysan jirin wax gaar ah ay ku soo heshiiyeen ama ay isku afgarteen gool iskaga jawaab kara ayuu ahayd daliil cad oo ah in dhinacyada heshiis gaarina xubno ka mid ah kooxda wasaaraha ayaa u sheegay Gelan Media in shir odayaasha dhaqanka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed u diyaarisay wasaaraha ay kula hadleen ereya adag oo ay ku sheegeen in tanaasul dambena kooda uusan jirin tabasho ay qabaan dowladooda federaalka ay u jeediyeen ay beelo ka soo jawaabeen taasna ay u arkeen in dowladnimadu beelaysan tahay qaybna aysan ka ahayna saddex il wareed oo kala duwan oo ay la hadashay Gelan Media waa isku raaceen Lafta Garan jar siyaasadeed u degay fiila Soomaaliya wasaare Xamse oo qaadanayay door shariifana u dhiibay sambuus afar gees oo ay adag tahay in xal loo helo una muuqdaba in fiila Soomaaliya iyo baydhabo isfahansan yihiin ciyaaraha siyaasadeed ee dhexdooda ka taagan qolana qolada kale ay sirayso Koonfur Galbeed tabashooyinka ay qabtay ee ka hadashay waxaa la xaqiijinayaa kamid ahayd galka amniga odayaasha iyo wasiirada maamulkan ayaa ku dooday in saanada military ee lagu helay magaca Soomaaliya looguna talagalay la dagaalka argagixisada gacanta loo galiyay deegaanka gaara waxay sheegeen in saddexda gobol ee maamulkooda gaar ahaan Bay iyo Bokol ay deegaanadoodu go'doon u yihiin kooxaha argagixiso huwa ay kula dagaalamaan iyo taageero midna aysan haysan beddelkeedana aysan dowladda Soomaaliya hal maalin eegin 10 sano ee la soo dhaafay taasna ay dhankooda ku riixday inay makansadaan ciidamo sheegay waxay sheegeen inay taageero amni ka helayaan odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa madasha ka sheegay in haddii la saaro ciidanka Ethiopia iyadoo aan beddel loo helin deegaanadooda lagana wareegin mas-uuliyadda ammaanka ay ka dhalanaysa ficilo la mid ah kuwii 2012-2013 ka dhacay deegaanada Bay iyo Bokol cabsi laga qabay in kooxaha argagixisada dib u qabsadaan ayay sheegeen wararka ayaa sheegaya in Xamse ka garaabay tabashadan hay'adaha uu sheegay in la tashiyo loo baahan yahay iyo awood looga maarmo ciidamada Ethiopia uu sheegay inay madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbeen fiila Soomaaliya oo mar kale xalasi aadan uga falcelisay warkii Koonfur Galbeed ay hore uga caroodeen ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa xal mar kale ku celisay mid ka mid ah doodihii ay tabashada ka qabeen Koonfur Galbeed oo ahayd in dowladnimada cid gaar ah waan looga dhigin galka amniguna uu yahay mid ay tahay in talaabooyinkiisa iyo talooyinkiisa la ballaariyo hay'adaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalli Fiqi oo ka mid ah wasiirada dhowaan xildhibaanada iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed ugu yeeray qaanu wadaniin ayaa markale hoosta ka xariiqay in ciidanka Ethiopia ay baxayaan December dhamaadka sanadkan
هدو سنعبي كلامان إنو يوغي ولقى لي سومالي لانا فقايا سعادو الشاقي إن مدحونا قبلاد وسنعينا كيتو بيكو هين كريم قدها سوماليا تاسو للرميسين هين جواب واحد دود دي ايش لتشي ديان اضياشا بايدبا وعنا فقي عديين دولاد فدرالكو اوود بحضو اللي اضحي بحنت قوابها اي بنايان اي مسؤوليات دو دبا وعنا فقو دود دكو صدري ارتي ان هوري اللوغة دو دينوا حق شرعيات دا قارهانا عد حقو لين عيدا شيئا سو قلسو قدها سوماليا قضبا كرلو شيقين لكن دنعيضو اسكو هيان تنوا قضبك اوووين اي دمان دنعيضو اسكو هيان بلساهي سن كود ديرين اني كرو شيقان ايضا قولك ساي اهلو جيدا كلا يضحي دين عفيلة سوماليا جو قد عيدا كيتو بيو او بايدبا كسوغان كان امر قادان اما ايسان سامين كولا هين وهاي وارك تاين ايسان اوودن اللفتا قرين كركار كلاو يداريو او كرسيقا لاغا قاعتو ونا اللي ايه هاي اوود دفاعي كرتا ساي تاس وقو هرتكت دولاد دا سوماليا لما دا عضا ايه وسميساي ان ادمس لاغا سارو اما ان لوغو خصبين كدح بحان خلاف كبقودها تاس نو مسهران ايتو بيان كو كل هوري لما كسو دير يطمنك دورا شدر لفتا قرين قيب لحال لك عيارة يا دين عالفتا قرين يكو حديسو waxay u arkaan joogida ciidanka Ethiopia in koox badan uga baaqsanayaan waan lagu soo degdeg karin dhankooda ayna qabsan karaan doorasho ay u madax banaan yihiin oo markala ku soo bixi karo lafta gareen kagana hortay karaan damaca fiila Soomaaliya ayna tahayna ku adkaysan joogida Ethiopia in aan laga gurgurtami karin taas waa doonista ay dhinacyadu kala qabaan laakiin aan kor loo sheegin xamse dubeeshin warta ka dhex abuuri kara lafta garan iyo Xasan Sheekha ugu dambeyn bilowga safarka xamse ilaa maanta oo soo laabtay su'aashan waa taagu badan ee la isweydiinayo dhinacyo badan ayaana sheegaya inay adag tahay in labada dhinac ay u hoggaansamaan xal dhexe oo uu keeni karo Raysaare Xamse Cabdi Barre iyadoo weliba aan filasho badan laga qabin waxaas xaqiiqa in dhinacyadu ay sii wadi doonaan islakridooda laakiin hadda bannaanka ay ula bambixeen waana sii wadayaan sida ka muuqato ficilada ay kala qaadayaan oo dhammaantood ku wajahan arrimo siyaasadeeda shir madal oo la qabto lafta garan uu ka qaybgalaya iyeen kale weli waa dood taagan haya shee waxa la xaqiijinayaa in baydhaba kismaayo oo ay labada meelood oo shirka lagu qabto ay suuragal tahay in lafta garan uu tago laakiin dhinaca muqdisho iyo ka qaybgalka shirkaasi aad looma saadaalinayo iyadoo ay la filayo sabtida Britaana in mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda dhinaca koonfur galbeed ay waan babaxaan baydhaba si ay wadatashi siyaasadeed ula yeeshaan lafta garan tan waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa inaan dhinacyadu waxba heshiis ku gaarin maadaama lafta garan uu wali sii wado qalab urursiga dagaal rasmiya أو لقل في الصومالية. هدي أتكون نشاهي أمريكا يوروب كندا. واحد سهل نقدر كرتان لعه. إيه الكاجة يا صحبتها. أديك هو استعمال يا أديك بي سي. وحين التواصل قد عيسى أديك جدا كلا. إي في سي زر سهل. إي إم بيسا. بلنتين هو بي سي. كاركو عالمي. بنكي ونوا أمل.